dadka ku sugan magaalada Baladweyne ayaa sheegay in qasaare nafeed ay ka dhasheen israsaaseen maanta ka dhacday gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Askari ka tirsan ciidanka booliska magaalada Baladweyne iyo qof kale oo shacab ah ayaa la wariyay in ay ku dhinteen kadib rasaas lagu furay gaari looga shakiyo inuu wado waxyaabaha qarxa kaasi oo lagu qabtay xirada daraawiishta ee magaalada Baladweyne. Rasaasta ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo shacab ah, kuwa oo ka agdhawaa goobta uu falka ka dhacay waxaana la geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baladweyne. Wararka ayaa intaa ku daraya in gaariga laga shakiyay ay qaadeen ciidamada ammaanka ee magaalada Baladweyne, walow aan la sheegin halka la geeyay. Laamaha ammaanka kama aysan hadlin falkan ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iiraan, walow la sheegay inay baaris wadaan. Xaaladda magaalada Baladweyne ayaa mid kacsan maadaama dad ay ku dhinteen gaari loo maleeyay inay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa. Maalmo ka hor israsaaseen ka dhacday gudaha magaalada Baladweyne waxaa ku dhintay askari ka tirsanaa ciidanka, ha yeeshee aan weli la caddeyn in la qabto ninka askariga dilay iyo in kale. Wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Soomaali Suudaanays kow bes. Allahu akbar, war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaay? Aaba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allayleh, haba u labayn Soomaali Suudaanays. Soomaali Suudaanays Hospital SSH.